hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey wadooyin laami ah oo maalmihii u dambeeyey ay dhismahooda ka wadeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyna halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya dhismaha wadooyinkan iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, Saciid Cumar Cabi. Waxaa maanta farxad noo ah inaan wadadii 2 kiiloomitir ahayd ee dowladda hoose dhisaysay iyo kiiloomitirkii ay GPL ugu dhisayey ee dowladda hoose iyadana gacanta ku haysay inay maanta aanu 500 mitir jaygii waaweynaa iyo kii yaryaraaba aanu gacanta ka qaadnay 500 mitirna awliyadii noo taallo oonu maanta jaygii waaweynaa dhigayno. Haddii ilaahay yidhaahdo insha allah markaanu intaa dhammayno bishan waanu dhammaynaynaa insha allah, haddii ilaahay yidhaahdo rifraabkeedii, drainagekeedii, miriamkeedii, wixii waanu samaynaynaa haddii ilaahay yidhaahdo. Wadooyinka laamiga ahi waa 3 kiiloomitir sida hore loo sheegay, 3 kiiloomitir 2 kiiloomitir oo ka dhimid ah waxaa hawsheeda min bilow ilaa dhammaad leh oo dhisaysa dowladda hoose degmada Ceergaabo. Kiiloomitirka kalena waa GPLG-gii sanadkii hore oo sababo jiray daraadood haddeerto soo gaadhay. Waxaanu rajaynaynaa inay bishaa sida injineerku sheegay uu dhismaha wadooyinku ah 3 kiiloomitir ay noo dhammaato. Bisha dambena waxaanu rajaynaynaa in aanu dareenaysyadeedii iyo ribraabkeedii iyo burxinteedii kaleeraniska iyo qashinka kuwaa lagaga gurayo aynaga dhammaato oo aanu bisha 20-aad ee soo socota aanu xadhiga ka jari doono haddii ilaahay idinma ka dhigo. Waxay ila tahay dadweynaha reer Ceergaabo way arkaan horumarka ka soconaya magaalada, sida wanaagsan ay wax ugu socdaan iyo sida loogu shaqaynayo. Waxaanu rajaynaynaa iyaguna inay nala gartaan waxqabadka ah dowladda hoose ay waddo ay ilaaliyaan waddada tan laamiga ah ee loo dhisayo xaafad kasta oo ku hareeraysan inay ilaaliyaan waddada. Waxa wax lagu qabanayaa de waa cashuurta dowladda hoose ee idinka soo baxda iyo kabka dowladda dhexe. Waxaanu rajaynaynaa in dadku ay u dhegan nuglaan doonaan cashuurta inay bixiyaan. Tal kale waxaa jira dhul ballaaran oo 400 meeran ah oo magaalada hareeraheeda ah aan cashuur laga bixin. Dhulkaa waxaan u sheegaynaa dad kale waxay wax ku leeyihiin waa cashuurta. Haddii ay cashuurta bixin waayaan, go'aan degdega ayaa golaha deegaanka ee degmada Ceergaabo ka qaadan doona iyo dowladda hoose. Nin kasta oo aan cashuur bixinna dhul naga heli maayo hadhow, sheegana maad. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayorka degmada Ceerigaabo mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo bulshada Ceerigaabona ugu baaqay inay ilaashadaan badqabka wadooyinkan looga hirgeliyey gudaha magaalada. Xogayaha iyo injineerku ka warrameen hawshaasi way socotaa, insha allahuna way dhammaystirmi doontaa si dhaqso ah. Hawl se dhammaan mayso, marka tani dhammaatoba kuwa kalaa la bilaabi insha allah. Waxaan rajaynaynaa Ceergaabo may filayn baan u malaynayaa, laami badan iyo qorshaha deer socda maanay filayn baan u malaynayaa, laakiin alxamdulilah waxay ku timid dadaal iyo ilaahay oo lala kaashaday ayay ku timi. Meeshii laamiga la dhigay qurux baa lagu marayaa, hantaaqa male, qofkii gaboobay dhib kuma aha. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaad idna hawsha haddaad siiyo dhallinyarada inaad fulisaan. Waa Cabdirasaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliland.